ehelada todoba ruux oo ciidamada midowga Afrika ee AMISOM gaar ahaan kuwa Uganda la sheegay inay ku dileen gobolka Shabeellaha Hoose si gaar ah deegaanka Galweyn ayaa dalbaday in cadaalad ay u helaan dadkii halkaasii ciidamada AMISOM la sheegay inay ku dileen. Qoysaskan ayaa sheegay in si ka baxsan bini'aadamnimada loo dilay dadkan, waxaana ay askarta Uganda ku eedeeyeen in markii ay dileen kadibna ay jiideen kuna qarxiyeen miino sida ay ehelku hadalka u dhigeen. Qoysaskan beeraleyda ah oo bannaanbax dhigay ayaa sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan marinka ciidamada AMISOM marka ay doonayaan raashinka 15 cushibo mar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay wax ka qabato dhibaatada haysata. Waxaan halka isugu nimid oon ka soo baxnay dadkii shalay lagu xasuuqay, shacabkii shalay lagu xasuuqay gobolka Shabeellaha Hoose ee la soo qaaday ee frinjiteerka ku jiraan isugu nimid. Waxaan cambaareynaynaa ciddi falkaas gashay oo sida la sheegay ay ahayd ciidamada ajnabiga ah oo dalka jooga, iyadoo uu ka mamnuucayo sharciga adduunka iyo sharciga dalku. Waxaa sidoo kale aan dowrkii ku habboonay gudan dowladda dadka shacabka ah mas'uulka ka ah oo ku gabood fashay. Waxaan abashakanaa AMISOM haddaan aha gobolka Shabeellaha Hoose xasuuq ba'an iyo dhibaato badan noo geysatay, nana laysay, unaan dhammaanaba oon qariib u nahay oo wax yarba muga naga soo heri rabaan ayay taagan tahay. Waxaan rabnaa arrinkaas dowladda Soomaaliya iyo inta dhegandhegansay soo dhano Islaama inay arrinkaas wax ka qabato. Ee beertooda falanaya ayaa lagu xasuuqay oo ku jiro milkiilihii beerta. Markaas kadib ayaa meydka in meel la isugu keenay ayaa miina lagu qarxiyey. Taasu waxa weeye bini'aadamnimadu waa ka baxsan tahay. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ciddii qusaysa inay arrintaas wax ka qabtaan. Marka hore waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii shalay ku dhimatay gacanta ka caqdaran. Intaa dabadeed waxaan rabnaa inaan sheegno dhacdadaani ugu maaha ha u daraato 4 sano oo hadda xukuumadda joogta ay dalka ka talinaysa iyo intii dheerayd. Waa markii 10aad oo ay dhacdo. Tani waxay uga duwan tahay waxay isku beddeshay xasuuq. In dad shacaba inta la soo qabto oo guryahooda laga soo qabto oo gawaaridooda laga soo dejiyo ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ay dad shacaba ku dilaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada dalka. Waxaana sidaani oo kale ay horey uga dhacday deegaanada qaar ee maamul goboleedyada. Cumar Guxur, Baynta City.